سمعها ساعديني انا قلتي هذا صدى ضغطي kale saakay markii ay ahayd 2 saac oo 15 daqiiqo dhiman ayaa caasimadda dowlad goboleedka galmudug dhismareeb maalin meel kaalin shidaal oo ku taalay dabka kacay dabkaas runtii aad iyo aad hanti badan ayaa ku burburtay waa hadda arkaysaa in la hadda dabku waa socdaa laakiin ilaahay maadiis wax hadda qasaare dad ah wax qasaare nafeed ah oo hadda macnaha nagaari ma jiraan dadku waa fiican yihiin wax dhintay iyo wax dhaawac midna ma jiraan laakiin hanti badan ayaa runtii baaba'day kaalin shidaal oo weyn ayaa dab ka kacay guryihii ku hareeraysanay oo dhan waa gubteen qaarna anagaa duminay hadda waa arkaysaan intaan gadaalo dhan anagaa duminay oo baalku waxaan ku cagafan ku amarnay in la dumiyo dabka hadda waa joogsaday hadda qasaaradu maaliyadnooma runtii ma noo tirsana inta dhibka la eg oo gaaray laakiin qasaaro naf oo dhibasho ama dhaawac ma jiraan waa alxamdulilaahi laakiin waxaa runtii xusid mudan afartan habeen ka hor ayaa dabkan oo kale sidoo kale ka kacay meeshaan kaalin shidaal ku taallay hanti badanaa gubatay waa qaylo dhaaminay dadka ganacsatada ah oo magaalada degan iyo dadka deegaankan danaynaya intaba waxaan nidhi dandamis waa inaan helno laakiin nasiib darro dadku inay wax dhisaan guryo iska sii dhisaan ayaa u fudud maahane inay guryaha wixii wax looga qabo lahaa ay bixiyaan uma fududa annagu shaqadii annagu gacanta ku hayna oo lacagtii aruurinayna ayaa maaragtay haddana midkan saaka mar kale nagu kacay laakiin waxaan is leenahay haddii qola arrintii codsiga nagii hore si degdeg uga jawaabta aan heli lahayn oo nalagu deeqi lahay dandamis saakii magaalada iyo hantida intaan la eg waan caami lahayn mar labaad waxaan ku celinaynaa dadka hantida haystaa inay hantidooda quuraan dadka wax ummadda caawiyana annaga hadda waxa weeye qof naftiisii u dhibaatoobaya maalin walbaba in si kale development iyo horumar kale loo sameeyo ma suurtagal ahan baahida noogu badan waxaan mar labaad ku celinaynaa inay tahay dandamis maanta inaan helno marka waa ka tacsiyeynaya dhibaatada meesha ka dhacday oo dadka shacabka ku dhacday hantidoodii ku burbureen ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu sidan oo kale nagu soo celin runtii marka hore aad iyo aad waxaan ugu mahadcelinayaa bulshada ka qayb qaadatay dabkii saaka ka kacay kaalinta shidaalka oo runtii aanfo weyn ahay oo u soo jiidi rabay dhammaan khasaaro baaxad leh ummadda reer galmudug haddana ilaahay nooga soo koobay in yar oo ilaahay u qadaray inay gubato waxaan aad ugu mahadcelinaa marka bulshada ka qayb qaadatay iyo kaalinta ay ka qaateen ciidamada booliiska iyo militariga iyo nabadsugidda dhammaantood iyo maamulka degmada kaalinta ka qaateen
maad celin kadib waxaan leeyahay sanadkan gudihiisa markii saddexaad ee dhismareed dabka noocaas uu ka kacay waaye waa lagu waana qaada waaye kuwii hore waxaan rajaynayaa ganacsatada reer galmudug ama gaar ahaan reer dhismareed inay ku qoos qaado doonaan ay ku waansami doonaan maanta midda dhacday oo runtii aan aaminsanahay inay tahay khasaaro ilaahayna naga soo gaaray laakiin halis weyn ku ahayd dhammaan reer galmudug iyo reer dhismareed waxaan rajaynayaa inay mar labaad dib isugu laaban doonaan oo maalin kasta 100,000 inay gubato ay ka dooran doonaan inay maalin keliya ay 100,000 huraan oo ay ku gataan dabdamis ay mar kasta uga hortagaan khasaarooyinka mar kasta ku imaanaya runtii aadna waxaan kale ugu mahadcelinayaa saxaafadda oo ayaguna kaalintooda ka qaadanayo oo mar walba u taagan waxyaabaha dhacaayo sidii ay u tabin lahaayeen sidii ay uga qayb qaataan dadka bannaanka uga maqan oo aan waxaan ogaa kirin in la ogeysiiyo maahane aadan taasna uga mahadcelinayaa reer dhismareed waxaan leeyahay tuulooyin idinka liita ama idinka hooseeyo oo idinka dad yar oo idinka dhaqaale yar aan sidaan iyo khasaarada noocaan oo mar walba aysan gaarin reer dhismareed oo dib isugu laabta dib isu warsada weliba waxaan halkan hadda ka sheegayaa aan ka cadayna ganacsi shaqayn doona oo firi isaga shaqayn doona inuusan jirin oo talaabo ka qaadi doono aanna xiri doona haddii ay ayagu talaabo qaadi waayaan anagu aan talaabo ka qaadi doono intaanan awood adeegsan aanan baalkii muxuu ahaay aanan anagu u soo istaagin inaan ayaga qasabno ayagu waxaan leeyahay hays qasbaan ayagu hays warsadaan dib ay isugu laabtaan talaabana ha qaadaan ayagu laga bilaabo berri subax waa inay iswarsi iyo talaabo ay qaadaan oo ay isugu yimaadaan sidii ay barnaamijkan oo kale inuusan dhicin ay uga hortagi lahaayeen wax dhaca ka ah ilaahay waxaan ka baryaynaa hanti badanaa maanta burburtay hanti guryo maal wax walba maanta burburay ilaahay waxaan ka baryaynaa ilaahay inuu noo gargaaro intaana alla noogu ekeeyo runtii maanta reer dhismareed waxay u tahay maalin madowey u tahay waxaana way dhacaan waxa waaye waxaana keenaayo shidaalladan meel walba laga furaayo insha allah ilaahay waxaan ka rajaynaynaa waxaan inaloo yeelo in xukumaad loo yeelo oo shidaalladan iyo hantida la kala fogeeyo aan ilaahay ka rajaynaynaa intii hantida ka burburtana waxaan leenahay ilaahay hantidooda hanti qeyr qabta allaha ka dhigo ilaahayna ha u sahlo wixii maantay hantidaas uu ka burburto maalkaas uu ka burburay waa wax magaalada runtii ku keenaya damage weyn ku keenaya waaye ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inaan ilaahay nagu soo celin oon ilaahay ka baryaynaa musiibada maanta dhacdoo kale inaan ilaahay mar kale nagu soo celin maanta lama kala harin runtii nafaa noo badbaaday oo nafaa naga gubanin oo naga dhimanin laakiin hanti way baaba'day runtii dadkuna waxay mareen dhib badan iyo juhdi badan ma awoodaan inay baabi'iyaan waxayna rabi lahaayeen inay waxaan ay damiyaan waxaan codsanaynaa anigoo guddoomiyaha ururka haweenka caasimadda ah waxaan codsanayaa oon cod dheer iyo cod gaabanba ka codsanayaa magaaladan dadka u dhashay oo magaaladan u dhashay inay sameeyaan hanti aruurin si loo sameeyo in la sameeyo ii sheeg maxaan ku yidhahdaa dabdamisyo la sameeyo dowladda federaalka iyo dowladda galmudugna waxaan ka codsanayaa inay caasimadda badbaadadeeda ay ka qayb qaataan maalin walba way baaba'daa hantidan way burburtaa maanta waa inay xoog ay u saaraan waaye ay u saaraan waaye diiradda ay saaraan sidii lagu badbaadin lahaa hantida dadka iyo bini aadanka lagu badbaadin lahaa dowladda waxaan leeyahay naga soo gaara ha naloo sameeyo dabdamis ha la aruuriyo dadka ganacsatada magaaladan ku nool waxay rabaan karbaash xoog leh u baahan yihiin si hantidooda loo badbaadiyo in lacagta laga qaado ay gataan wax baryo dad bini aadan waxba ma taraayo ayagaa gadan karo afar way gadan karaan laakiin waxay rabtaa in maamul loo sameeyo maalin dhaweyto guddoomiyaha caasimadda wuxuu ku dhawaaqay inay intay iskugu waceen ganacsatada isugu wacay uu yidhi samaysta si loo badbaadiyo hantidaana shidaalladan lagu horsameeyey waxaana la yidhi xataa lacagta wax keena waxna waa lagu darayaa ilaa iyo hadda maysa samaynin waxaan rajaynaa middaan inay u tahay astaanaan rajaynayaa ee ka tashadaanaan rajaynaa insha allah laakiin hadda dhuuxayo waxa naga baxayo dhiidka naga baxayo saaga dabkaas dad badan waa ku baabeen hantoodii waa ku waayeen dukaamada maanta gubta waxaa yaalle 300,000 dukaankiiba dabdamiskuna ma hor joogaa 3,000 oo dollar haddaan nahay bulshada danyarta ee deegaankan ku nool dabka waa meeshii saddexaad oo gubata waxaa gubata 3 jib ay mare ajibtiyo waxaa taala lacag 300,000 waxaan leeyahay maamulka caasimadda ee u horeeya guddoomiyaha geeda qorow haddii aan dabdamis la helin waxaan shacabka haddaan nahay aan codsanaynaa inaan hal meherado ka mid ah aan la furin magaalada dukaanka ugu yar ee qudaarta lagu gado haddaan afar beri dabdamis lagu keenin in midka qudaarta lagu gado aan la furin waxaan bulshada leeyahay sida aad saaka u shaqeydeen weligiin u shaqeeya ha u istaagni u istaagsa u istaagnaada laamiga aan dhisano dabdamis aan gadano meeshaan cidkan haddaan aan lagu aanaa shaqaysan cid naga soo gaaray lama arko waxaan u sheegaa shirkadda hormuud iyo dahabshiil
deegaan la kala ka jirtiin dabdamisyada gadeen annagana waan naqartay hal wada noo maanaan la siin waxaan shacabku u sheegayaa aan ka hadlayaa inaan ku ballan baxna shirkadaha waaweyn madaxweyne qorqor waxaan leeyahay xamar aad jirtaa haddana dabdamis la soo dhiibin ha nagu soo noqon waana maasantihiin waxaa gubtay kaalimo shidaal iyo ganacsiyaal tiro badan carwooyin ku jiraan ilaa hadda waxaa dhaawac ayagan dadaa dhaawac gaar waa jiraan laakiin wax dhimashaa ma jiraan waxaa kaloo maanta meeshan caqabadaha badan u haystaa waa dabdamis la-aan ilaa dhowr mar ayaan isku dayna dabdamis in la helo inkastoo aan heli weyno hadda laakiin waxaan rabnaa ganacsatadanada iyo dhammaantood waxaan u baaqayaa in dabdamisyaal la helo maalin kasta in hantiyo soo gubato hantida isgubatana loo waayo wax lagu damiyo dhammaanteed maanta khasaarooyinka meeshan dhowr dabdamis waa ay gooyeen maalin kastana ganacsatada waxaa ku dhacay dhibaatadaas oo kale waxaan ugu baqaa ganacsatadanada ayagoon cidna isku hadlayn oon maamulna isku hadlayn dowladna isku hadlayn inay lacagooda isticmaalaan ay dirsadaan dabdamisyaal maalin kasta khasaarada markay dhacdo wax ka hortaga la rabaa laakiin maanta kale saan oo kale markay dhacdo waxa oo wax ka qaban karaa ma jiraan haddaa ganacsatada keena canshuura layna ka qaadaa madaxda galmudugna qaarkood waxay ballan qaaday in dabdamisyaal la gadi doono maxaa eegaysa madaxda iyo maamulka sida kale wasaaradda maaliyadda hadday canshuurta bilaabeen ekormuxdoodu waana ay ballan qaadeen dhowr mar inay keenaan waana ay keeni karaan ayagoo xataa codsan kara laakiin wax laga haya hadda ilaa hadda lama arko ayagana waxaan ugu baaqaynaa maadaama dadka maanta canshuurta dadka ay ka qaadan jireen dadka hantidooda baabaada waaye hantidu hadday baabaadaan canshuur dambana ma laga helaayo ayaguna inay ku dadaalaan inay helaan ninka la yidhaaho dowladda galmudug inay keento dabdamisyaal garoonka diyaaradaha dabdamis ma laha kan dabdamis ma laha meel maanta dabdamis la magaalada gobolka o dhan uu yaalla ma jirto marka galmudug waxaan u baaqaynaa inay caasimadda hadder waa meeshii afaraad oo gubato waaye welina hal meela wax laga canshu laguma arko waxaan rabaa inaan u sheego dhammaan maamulka caasimadda dowladda hoose ee dhuusamareeb madaxweynaha dowlad goboleedka galmudug dowlad goboleedka galmudug ee cabdikaari qoorqoor musiibada maanta halkan ka dhacda tii koowaad maaha tii labaadna maaha waxaan ka codsanayaa in mataqaanaa musiibooyinka noocaan oo kale xal loo helo dabkaanu kii koowaad maaha kii labaadna maaha waa kii saddexaad oo khasaare aad iyo aad u weyn geysta dhowr jeeran ku soo celcelinay dabdamis ha la helo dabdamis ha la helo waana ilaa haddana waa lala'yaa dadkan waa dad taxi bayris ah canshuura laga qaadaa kun lagama reebo haddana canshuurta laga qaado kuma soo laabato sidii nolosha asaasiga wax abi ah kama hayno ambalaas waxa waaye lama hayo dabdamis lama hayo waa u jeediin hadda kahor sidoo kale waa dabkaan oo kale waa kacay ilaa haddana dabdamis lama hayo waxaan ka codsaynaa maamulka dowladda hoose iyo madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisaba in dabdamis la helo halkaa hadda saaka hanti aad u fara badana ku gubata ugu yaraan 300 kuna doorra dabdamis wuxuu joogaa waa lacag yar oo mataqaanaa 30 kun 40 kuna ma lama gado weyn ganacsatada laftirkooda waxaan u sheegaa inay isku tashtaan oo haddaan loo maqneen cudumi maqneen looma qodne ee ayagu isku tashtaan ay gataan saaka hantida gubatay 40 kun waa badbaadin kartay oo dabdamis ah lamana helin waxaan ka codsaynaa maamulka in sidii ugu dhaqsiyaha badan ay jawaabkaasa bixiyaan